السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر دو جنال كيغايان غوب دون ومركا ليسكسو نقود ونكسن إيه موقال كلا عصوب فضلا هدايق عصوب تهي سو دو سبسكراب إيسار كمن نقا سحابتي دا دور إيلو جوكتن موقال كان لايك إيسار وانا ما سنتين دمان ولا لاكو حنان جنال كيغا ميل والبوات جوكتين وحن إلهي دين كغر جيني نبط إي عافمات إناد كنو لا تان سحابت عصوب إكسو بيرت جنال كيغان وحن لايق عمفرون كسو دواد جنال كوا جنال كينا ومركلة إيه موقال كلا عصوب إيه قصدي أمران ونوم ريسي قيبتي دي سدحاد وحي قيبتي لباد كسور نماتي أمران وحي تيري مركا أركي قبدا إلا دقن إيه أيضنا ننا قبو قبو سيدا قروح ذا بضن إيه ننكيد وقلا دقمايو حيلي قلوغو تلقلي إيه قرغان لقلي يهي و إيمانايو صبحي سيدا الرومانتي قليه ee waxaan ku iray isku mac salaameynayaan marka ay u karinayso cunto oo ninkeedu soo dhaw yahay sida isugu diyaarinayso farxaday dareemayso waxaad ba u maleeydaayay tiri in naag ba aan lala qabin oo de ninkeedu shaqo inta ka yimid oo ayadu u soo hoyanaayo maalinkii waa uu ka soo wardoonaa inta uu shaqada jiro laakiin habeenka guriga kale uu jiro gabadhaas aniga waqti la qaadataa mar hooyadeed la sheekaysataa adugu marna nadkeeda ku mashquulsan tahay marna ani ayada ayaa waqti isla qaadano nolol wixii ku jirtaa mida ugu quruxda badan in naag lala qabo adaab dareemaysid laakiin ayadu waxay ahayd gabar gobolka imaatay meeshan ku cusub xamarta ah waxay ka baqi jirtay oo mar walbo ay idhihi jirtay amranay waxaan ka baqaa naagta lala qabo inay weerar igu soo qaado naagta lala qabo waxaan ka baqaa albaabka qofkii soo garaacba inay ayadii tahay waxaan ku iro maxaa uga baqee isku xaafad waa tihiin sax waaye laakiin guriga bisabdi aad degta mee taqaanaa naag inday ma seerto ma wixii aqoon weeye gurigii dee naagtii lala qabay waa ay aqoohe waxaan ku ira baayo buufiskaas iyo haysgelin nin wadaadaa ku qabo laakiin naagtiisa waa uu ceshanaa mana kugu soo xadgudbayso intaas keliya ayay ayadu in ahaan isku dareensiinay xataa maaha waxay aragtay ma aha naagi inay weligeed message u soo qortay ma aha in ay naag iyo afaariheeda weli aragtay laakiin ayada xoogaa buufiskaas uu ku jiraa calaayi taxaal gabadhaasi nolosheeda quruxda badan markaan fiiriyey waxaan is ira amranay waaxidkan markuu cawada imaado kalarka inta ku dhegtid waa inaad iska furtid kabacdi waa uu imaaday tiri waxay tiri isla markiiba naag buuqda ma ahaa jirine ilaan sanad aaba sii buuxiye waxay tiri kalarkan ku dhege sanadaaba jaa noo buuxsamooyo waxaan ku iriyay tiri waryaa idhaq ama dhulka idhig lagu qaado lagu sii deeye waxaan kuu sheegaa saa nolol uma aqaano waryaa idhegayso wala kilma adoo idhihin marka hore aniga idhegayso waa kuu sabray waa kuu sabray waa kuu dulqaatay habeenan dhaaxaan keligii barkinta ku ooyey waxaan nolol uma aqaano caawa wixii ka dambeeyo waxaan u baahanaa inaan madax banaanaado madaxiiga halkaas iska dhig waryaa shalay markaa ila sheekaysanaysay yaa labagu jiilayahow ma noocaanaad aheed weligay iyo allahay kaama aanan dareemin xataa inaa naa qabtid halkee ku qabaynaysay waryaa maxaad isaga kee dhigtay nin rijaal ah oo labadiisa xaas kala maaray karo oo yacni taasna waqtigeeda sii kara tanna waqtigeeda sii kara sawiradii haddana waxay tiri soo fadfuday waxaan eriyay tiri fiiri sawiradan lagu qaadaye aniga markii ay sawiranaagtaadu ii soo dirayso xilliga ah iga maqanta ay igu dhaawacayso maxay ku sabamatee lambarka i tusuu dhahay waa tuse lambarkan maba aha lambarka xaaskayga waryaa ani ciyaal ma ihiyaa ir ma fahamti shu'uunaha naagahana waa aan fahmi karaa waryaa arrimaha naagaha waa aan fahmi karaa eray walbo carabiyo ayaani aa ku hadashid waxaa la yidhi soomaale soomaaliyey waa igu ogtihiin waxay tiri waxaan ku yidhi arrimaha naagaha haddaadan adigu fahmaynin anigu waa aan fahmay hadday rabta laf ee dartay usoo kacsane ilaan waa naag maseersane calaa iyo taxaal sawiradan goormee la gashe sawiradii uu fiirfiiriye naa waxaan waa mar hore naa waxaan waa xilligaa shukaansana is-shukaansanayne waxaan hadda ma ahan ii aamin hadda maa lagaaga dhigay bababa calaayi taxaal ama shalay ahaatayaa ama maanta ahaatayaa maanta wixii ka dambeeyo ayada u go'noow aslanba ayada iyo adiga ayadaaba ku qabto nin naa kala qabi karana maba tihid rijaal maba tihid rijaal waxaan u aqaanaa
niska ninka dariska intii hore dhan uu deganaayay mar alaale iyo markii aan irrijaal waxaan u aqaan ninka dariska uu afka furtanaayaa ii gafin nina aniga ila meel dhigay waa kula meel dhigaa aan dhawriya waa ka xishood waa ka xishood wariya laba xaas uu qaba waa ka sa mid bixiligeeda ya uu siinaya gabadhaas in naag lala qaba xataa mayda wariyay dareentay oo wuxuu yiri yani waxaad ku sheekaysateen faaraha oo hoose nolosheena iyo teeda iyo anagoo ka sheekaysanin dumara islana korka isla iska fahmeyna waa u jeedaa inay farxad iyo dhoolacdeyn iyo reereen ay ku jirto habeen ninkeeda uu ku leeyahay kama uu soo dibado adiguna heer waxaad mare habeenka aa gurigayga ku leedahay wariyaa inaad taleefonku dhegtid caawo inaad dhigtid maahane intana uma socdo intana uma socdo ma ku furaayuu dhahay haddana furiin diyaar uma ihi kabacdi aan waxaan ku iri anigana cawada go-aankaygu wuxuu yahay inaad ifurtid maahane ani adiga inaanan kala huyanaynin kabacdi aan taleefon waxaan u dirsaday tiri faamilkaygii asagaa wuxuu igu dhahay tiri markii dambe haddaa furiin rabtid orda waalidkaa waco ilan waalidkaa waco waxay ka tahay inuu xaaladda dejiyo nala soo dhex galo hooyadayaan taleefon u dirsado waxaan dhahaa hooyo saasaa igu dhacday hooyo waxaan dareemayay anigaa og ninkan waxaan u baahanaa wuu iga soo go-ee in la iga furo hooyo waxay tiri aabbaha ayaa arrintan loo sheegaa hooyo waa iga waaweyn tahay ee anigu marka hore intaanan aabbo u gudbin wax maxali karaa hooyaday ayaa waxay tiri taleefankii waxay tiri isaga iigu dhiib waa ay la hadashe wuxuu ciddeenna isaga dhigaa malab wuxuu isaga dhigaa muumin wuxuu isaga dhigaa in boqortooyo uu iga dhigo wuxuu isaga dhigaa inuuba weligiis wax bi-in calaa ayati xaal hooyaa waxay igu tiri xaaladda deji gabadhayda amranay biri anaa idiin imaanayo anaa idin soo dhex galaayo waayahay habeenkii geeskaygaan intu ujeestaan eriyay tiri neeftaada xataa yasii soo gaarin xaggii ujeesa lagu qaadiye halkiiyaan waxay tiri lagu hoyde ayadoo aan la isla hadlaynin subaxii waagu markuu beri hooyaa noo imaatay wayna soo dhex gashay waxaan ku yidhi hooyo arrintan inaa aabbahay iigu bandhigtidaan rabaa waxaan u baahanaa ninkan uu iga soo dhammaaday in la iga furo hooyo waxay tiri wiilow gabadhayda anigaa dabeecadaheeda aqaano waa qof aada u sabar badan dulqaad badan weliba wax badan qarsa og ilmahaygana waa kala aqaanaa waa qofka keliya dhib hadduu ku dhaco aan dhayal dhayal bannaanka u keenin amran oo hadashay oo bannaanka keentay arrimaha gurigeeda waxay heyweysay inay jiraanaan dareema maxaad ka leedahay hooyo xaaskayga waa rabaa waa dhaqanaa qaladkayga waa qiranaa wax xumaana dambe laygama arkaayo xilligeedu waa u imaanaa dhaqan iyo asluub waxay tiri hooyo nin naag waa qabi jirayo afara alla idiin baneeyey laakiin waxa gabadhayda ay sheegayso waxay u qalanta ma ahan ma raba inay ciishooto waa qof gelina wax barta gelina shaqaysato horumar iyo mustaqbal leh annagana biisho maandhow gacliyow hadday kaa soo go-day oo aadan rabin walaashaa oo kale ka soo qaad ha dhibaataynin boroboleen iyo buuq iyo shiddo iyadoo aysan dhicin qof walbo arrilada ilaahay waasic waa jidkan ka bax ayaduna jidkan ha ka baxdo wuxuu yidhi maya xaaskayga waa jeclahay waxaan rabaa in aan istoosiyo dee wixii qaladana aan saxo sidii hooyo waxay ku tiri arrintan aabba looma bandhigaayo aabba waa nin kulul si ragnimo usoo gala hadduu si ragnimo usoo galana arrintan waa waaweynaane hooyo faamilka iyo qaraabaday gaare aabbahaana dee ninkan wuxuu leeyahy dadkaaga iisoo gogol fariisi ana dadkaygan kuusoo gogol fariisanaa sidii shala markii lagu soo doontay arrintaasna ma aan rabee xeerada hoose xagaynaaye sidee xeero lagu xagtaa ilkana ku nabad galaanaa ka dhigaynaaye amranay sabar waayahaan erye tiri hooyo kabacdi sidii hooyo horteedii intay iigu soo booday halkaa iga dhunkaday iraali geliyey aan waxaan erye tiri okay raaliyaan ka ahay sidii aan ku heshiine waxaan maqli jiray saan aadan lahayn saddex beri ma dhaafto dhar magaalo sidu lagu gashto way sahlan tahay maa la dhihi jiray laakiin dhaqan magaalo sidu lagu qaato ma sahlana miyaa wax saasay maamaadu aheyd qofi dabeecad uusan u dhalan ama ragnimo uusan u dhalan halkee buu ka keenaa laba beriyuu laafyaha ii taagtaago khatar iska dhigo xilliguu loogu talagala imaado jawi jaceyl wada galno wada sheekaysanayo taleefankii silenti la saarayo ay cambaradii aamusnaanteedii jig ay dhinaceedii ka gasho taleefankii ay sawicaysa silentiyaaba u saaranba
أنا وافيريا يتر تلفك ومراقبة يعني معناه هذا دبجلا وافيريا وحبا ما أركيت تري تلفيشن كيسو وقتك وقاطع مر أنا إلى شيكيستا مر وحيت تري ما بفيريا بالتلفون أذوق وحي بريوسا سلوكي ربع ما لها وحي سلي كراوة أسبوع وحي بلا بيتر برتيسي شقان كوما قانا هاي كوما مقني قروجيسي وكوما قانيا هاي شقا دي بشا يسو قوضي وحان إليتري مرآن مدى الصبر شقا ما أهوحاد كوما قانتها قائيه وليقانا حتى أنا وكل شيء كإساي شقا هبين سو شقية كاما مقلين أما هبين لقود دي باية حاسكا قاد كوما قانتها ميا برتيو كبلا بيتري أديق أوامير تادوا بضنتاي أنا غاربتاي ناي حكونتيد أنا شقا دان وكسو داهاي وحان شقا كو إرا أديقان وحان كو دي داي بوق إيا بربلين مركا قرقي قاسا دواء ilmihi gaan soo maraayay ilmihi ga waxaan jeclaa inaan soo maro een inta ilmo ma joogan aanigi bul aan iriyeetir inta ilmo ma joogan hadama aan leelatan wadhuha wa sabr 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 waxa igu soo xigtaba miya ilmo ma joogan oo ilmaha kaligood miya isku jecel yahay taani shee hadaan lacal ilmo ku dhali waayo xataa oo ay dhacdo macnaha ilmo leey ma igu rabtaa maya waxaan ka wadaa uga golleeyahay gurigaas ilmihii aya day rabo in aan xoga aan raba waqti in aan la soo qaato ilmihiina ayaguna waxay rabaan inay arkaan wali lama ay saqabsan sanada la sii qaba wali lama ay saqabsan in oo yaani aabood oo inta iska dibado ay sa arag ha waxaan ku iriyay tiri ilmahaaga xaaskaagan ku ogahay ka bacdi sanad كي أوحام وغو درسامي سيديد بلوت كالي كبعديان سيدي أنيغو أصبرايو وح أورانا آنا ييلان أن فكريتري نينك نوعان أرقمايو بريه هوري وحي تري أمران وحي اسكو داي جيري أنا آن دين أختار آدو إسو جاكيمو كليغي لي أنا أشيغين إني وحيغا قل دينيهين إنا سوء أغادو بل آن هوي اسكا نقضو على الأقل هلبا aan isku mashquuliyo laakiin diba u fakaray tiri waxaan iriyay tiri waa suuweyne aan oradno miyad amranay ku dhaqmee ninkan waa u jeeda hadeer adigoo hal u dhalin uu bariyo kaaga xiisa dhacay ama bilo waa nin meel kale ay u cadahay waa nin naagta todobada caruur u dhashay kaliya ay u muuqato oo adiga aanan ku soo jeedin yaad ilmo u dhalay marka waxaad rabtaa canuga aad dhashid inaad habeen iyo maalin asaga ku hor ooysid oo ilmo yaani caloosha adigoo ka gubanaayo miyaad rabtaa inaad kursatid markii dambe waxaan go'aan ku gaaray tiri oo aan isku qanciyay inuusan kani mudnaynba inaan ilmo u dhalo ugu dambeyntii waxay tiri aabbeheen arintii hooyo intii ka qariyay aan la shirgareeyay waxaan ku iriyay tiri aabbe ninkan waa iga soo dhammaaday hadda korna waxyaabo badan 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 aan u taxay tiri ayaan kaa qariyay go'aankayga waaye aabbe waa madax u gacmaha saartay sidoo saa kuula dhaqmi karaa wax badowga ahoo bila edabka ah waa aan kaa furaahu yiraahdayba sheekadu saas tahay kabacdi aabbay asagyaa meel wada fariistay aabbe wuxuu yiri gabadhayda waxa ay ku hadashay maba ahaba wax u qalmo waa in aad madaxeeda halkaa ii saartid kabacdi asagii calaacalkii isku dayay aabbana waa aan usii hormariyo waxaan iri si kastuu kuugu calaacalo aabbe anuu iga jaraa maaqaan sababta uu ana yacni igu qabo maaqaan ujeedka uu ka leeyahay ima wanaajinaayo marka uu idin soo hor fariistana wuxuu iska dhigaa qof dee wanaagsan marka aabe waxaan rabaa ninka inaa iga furtid aabe wuxuu igu yiri inta ii soo noqday asaga uu yiri hal fursad isiiyey wuxuu igu yiri gabadhaydii ma ka soo fiirsatay ma go'aanay kaa tahay in ninkan aa iska furtid haa aabe go'aanay iga tahay ugu dambeyntii waa loo laabtay waana la iga furay guurkaygii koowaad asagoo aan ka soo maray xanuuno badan murugo fara badan qushuuc fara badan calool xumo fara badan ayaa sidii waxay tiri aan ku kala tagnay adduunyadu inay cajiib tahaan gabdho idin sheegaa waxay tiri gurigeyna kuma aanan soo noqonin waxaa jirto gabar iga da'weyn oo aan ku iri abaayo waxaan rabaa inta xoogaa arrintan qushuuca ah ay iga dhammaanayso in aan maxaa la dhahaa adiga gurigaaga aan joogo alaabtaydii oo waxay tiri jiifkii iyo waxaas waxaan go'aansaday tiri xataa aniga inaanan beebeecin waayo asagu alaabta igama uusa qaadanin walaashay aan waxaan ku iriyay tiri oradu adiga ii soo beeci wixii kaa anfacana iska qaado
حيقول تري إلى وقبر ولا شيء ألعب لو فريان قاضن وحيودن وحيتر وي بعسي ويسي قضي ولا شيء أنتي أنا تشوقي تري نينا قبو عرور إلى ذهاي وحيتري قف والبو حلقي أبا وحي وهيستو إنيس أموقن أبا يذي لعقتي هرتا وألعبت أن كسو يعني أي كسو إيبسي وإي كنتي ولا بكيري أنا شقكو معنا لهين وما إيبين لكن وحيتري لعقتي إي كنتي لعقتي مركي أنت إي كنيسي أي وحي قلتري الله هدو إقابلها نين لعقل مسكين كان إقابو waxaan ku iriyay tir abaayo farxadda aan inkaagi iskuul heysatiin lacag ayda ka qaalisan maanta waxa laga yaabay tir guriyo badan oo farxad ku dhisan oo aan dhaqaalehiisan in la arko halka dhinac kana la arki karo guriyo badan oo hanti heysto laakiin wax farxad ay soo ulin adigu ka bacdi walaashay waxaan ku iri lacagtiyan qaybsiyay waxaan ku iri gurigeedo alaabaha iyo waxas ay ka jajabnaayeen isaga bedel waa caadi de waxaan waa lacag ma aha alaabti walaasha lagu furay adigu intii aan la joogay farxadda suujkeed ay isku qabaan kala arag waxa ka dhaxeeyo qosolka dhoola cadeynta jibka rootiga ay kala jabsanaayaan kala arag waxaan ba ku tamaniyay tiri waaxid faqiir ah oo saan ila dhoola cadeeyo oo gurigeyga waxay tirinta soo shaqeysto aan dhinaciiga ka kabto aaba in uu ka qeyr badan yahayba waaxid taajir ah oo waxay tiri gununac iyo cuncun aa ka dareemayo kabaxdi waxay tiri wariyaan in ku daalina intaas waxaan uga gon leeyahay in nololuhu ay farqi u dhaxeyso qof walbana waxa uu heysto in uu yiraahdo falilaahi alxamdu waayo qeyrkiis inuusan haysanin ayaa laga yaabaa walaashayaan xoogaa gurigeedii waqti ku soo qaatay cabaara ku soo noolaaday jawiga ii bedelmay waayo nolosha garoobnimadu aad ay qofka marka hore u murjinee waxaa dareemay tiiraanyo fara badan gocasho fara badan maxay noloshaan kaaga burburtay iyo wax lamid ah dareemay awheelo waxay tiri intuu cuddadii ii dhammaanba waa doqone rag waxaa jiro iga tagna kuma kartid idhaqana kuma kartid wuxuu bilaabay inuu sagaashanka ii soo calaacalo haddaan in raga iska dhigaa haddaan amranay fiicnaana ballan waaye waxaan kuu dhigaa gurigii guri ka qurxoon dahab intaa rabtidaa kuu suubinaa doqon aan ku iri oo shalay markaa ila nooleed oo aan nool kula qaadanayo guri kuu joogay maxaad intaas u sameyn weydoo kaaga waayay haddii rag aad kasoo hartid ma aragtay iska daa iyadoo rag kale ay jiraane rag haddii aad kasoo hartid waa mustaxiil in aan ku aamine orod hore ii dhaafnaa ilaa heer waxaan gaaray tiri meel walba oo aan ka aqaan awal markii aan kala tagnay waa isi saamaxnay isi qalbisan aan isku nabadgelinay isagu furinka ma uusan rabin laakiin aniga iga soo go'day balse waxay tiri ma aanan baloogin hadda markuu luuq walba iga soo gale aan aqiira waxaan go'aansaday tiri inaan bash meel walba balo uga siiyo iraa baasa lagugu furo muku iraahe ordoo idhaaf bacdeen sidii aan kii ku balooge nin oo dhan kansal ayaan saaray tiri waxaan go'aansaday in aan shaqaysto waayo marka guur uu kaa burburo ma fiicno in guur kale aa hore ka gashid waa inaa waqti qaadatid fakartid noloshii hore nolol kaloo ka fiican inaa helaysid ma ogi dacartii shalay aad ku jirtay mid lamida inaad gelaysid ma ogid waa in aad marka hore bal adigu naftaada murtaax ku noqotid gurigii hooyaday iyo aabbahayaan u laabtay waxaan bilaabay in dee shaqadaydii iyo waxbarashadii waaba ii dhammaatayba intii xilligan baa oon gurigooy kusoo laabanayay waayo kananba waxaan isqabnay tii sanadii abaf adigu markaan waa aan shaqeeyaa waxbarashadii waa ii soo gabagabaysmatay kaala arag quruxdaydii iyo dheehaygii waa soo noqdeen raggu waxay tiri midba midka uu ka qatarsan yahay naaga qabo ama yuusan qabin ayuu waxay tiri iga daba qaataa jaqafta laakiin kalsoonidii ayaa iga dhuntay waxaan aaminay raggoo dhan in ay isku mid yihiin markaan laba sano aan garoobeynaayo oo nin oo dhan aan wacay oo taleefankayga aan nacay oo taleefankayga nin uusan soo wicin ayaa wax walba waa calaf waana qoraal mana ogid midka aad nolola wadaagi doontide ayaa waxaa dhacday in gobol gobollada soomaaliya ka mid ah shaqo la iiga diray gobolkii markii shaqo la iiga diray ayaan waxaan isku baranay tiri wiil dhallinyaro ah oo aniga igu da ah oo hay-adda aan ka shaqaynayay ayuu wuxuu ka ahaayay tiri kormeere ama madaxda korkore ee markaasi adduu ahaa
halkan loo diray ayuu nagu soo dhaweynayay hotel aanana dajiyay waxay tiri ninkii taleefankaygii ayuu soo helay wa markii hore wuxuu ila soo hadlay qaab ah yaani seminaro iyo waxba la bixina waxaan jeedi jiray aad qof u furcoonaan ahaa inuu iimaano iyo qaab lamid ah iyo shaqada inuu igala hadlo wax saas ah ayuu waxay tiri igu soo galay si walaaltinimo oo caadi ah oo dabiici ayaan isku soo galnay aniga qalbigayga kuma jirto nin dambe inaan shukaansado guur galo iyo wax lamid ah wiilkii waxay tiri si walaaltinimo markuu muddo igu sheekeynayay ayuu markii dambe wuxuu ila soo galay tiri shukaansi waxaan ku iri hortaa labaatameeye ayaan diiday guur oo dhanna rajo kamalihi mana aan rabo ee isku day in aadan mawduucaas aadan ila soo gelin si uusan noo saameynin wuxuu igu yiri sabab maxaa yacni kalifay in guur oo dhan aan nacdid waxaan ku iri adigu horta weligaa ma soo guursato wuxuu igu yiri maya ma soo guursanin laakiin hadda ayaan rabaa inaan guursado waay nin waxaa tahay dalkiisii hooyo ku nool yaani 30 iyo 2 jir ah maxaa guur la-aan xilligan ku dhigay wuxuu igu yiri waxbarashaan in muddaa ku maqnaa hay-ado kalaan ka shaqeyn jira hadda hay-addaanaan ka shaqeeyaa gabadhii aan guursan lahaa inaan adiga tahay aanba u jeedaa waxaan ku yiri aniga guuraan soo maray nin aanan guursan muxuu ii sheegaa midda kale adiga gabadh soo guursatay maxaa ku fale maba sadaqa ayuu dhahay inaadi soo guursatay gabadha saan ayada dhan kaala aragu ahoo qalanjada ahoo isugu tootoosano waxaan ku yiraa boowaa soo guursaday been ma fiicno haddaan isku tootoosanahana waxa waaye dee anigu ilmo ma dhalin oo weli jirkayga ilmo lagama soo goynin war guuraa sheegay hoodda in lagu yiri xataa nin ku ag istaagay saaxiibay umaba ekido idhahay adigu ninkii halkii uu shukaansi ka bilaabay anigana waxay tiri abadan albaabadaan ka xirte ninkii waxaan kusoo noqday tiri xamar 8 buul camal aan waxaan jiray gobolada xamar haddaan kusoo noqday markii dambe wuxuu yacni ii soo galay yadana oo isekay dhigay qaab oo walaaltinibas inaan ku wada hadalno hooyadeeyuu bartay markii dambe aqliloowu ahaay inuu hooyo dhankeeda iga soo maro oo dee uu yiraahdo gabadhaada waa ka helay guur dhan inaysan usoo jeedin yacni ii sheegtay waxaan dareemay in lasoo dhaawacay ninkii ka boogdhayahay hooyaaba ninkii ila jeclaate hooye aan ninkii ila jeclaate maalin maalmaha kamid u isagiina xamar yimid markuu yimid uu yiri inaba inaan kusoo raadiyaan rabaa imartiqada i guursan haddaa rabtid laakiin ehelka isoo bar walaala isoo bar hooyo isoo bar hooyuu ka codsaday waa martiqaadnay tiri waa soo dhaweynay kabacdii hooyo wuxuu yiri hooyo gabadhaada igala hadal waa jeclaaday amran weeye cajabisay waa qof kaala araga hooyaa ninkii aada uga heshaba waxay tiri gabadhaydiye dee ha noqonin qof nolosha halmar keliya isku dhiibto ka niyad jabtee gabadhaydiye ninkaan guurso hooyo wuxuu igu noqodoona maa ogahay hadda ma raba inaan guursado hooyo hooyaa markii dambe aada ii tashkiilisay qof macquulu eg yahay qof xun uma eka ee gabadhaydiiyo guurso waayahay aan ku iri asagiyaan waxaan ku iri waa ka fakaraaye bal ii kaadi oo waqti isii waaya xilligaarid ka fakar waa aan ka fakaray tiri qof macquulu markii dambe ila noqday waqtina waa aan soo qaato 2 sano oo kaamila ayaan garoobeynaay bacdeen waa soo dhaweeyey shuruudo badan aan ku xiray inuu xamar idejinaayo inuu agaarka oo maxaa la dhahaa hooyada idejinaayo in yacni adigu shuruudo badana ag dhigay sida in uu iga difaacay yacni inuusan isbedeli karin waayo qofku markuu qofu soo dhibaateeyo dadka dhan inay dhibaateynayaana u maleeyaa qofku laakiin isagu marka aan fiiriyey waxaan is iri maadaama aysan naagina ka dabalaalaadin oo kii hore sababtay isku bedelay ee naag aheed walaalay weligaa ma guur la-aana ahaahee amranay kidakidaa waa guursaneeye iska guursa ninkaan waayahaan dhahay waa soo dhaweeye nasiibku weli dhinac ma kaa saaciday tiri ee dhinac ma ka liiciday sida kii uu ii guursaday ka daran uu waxay tiri ninkan ii guursaday alaabta uu ii dhigay guriga waxay tiri uu idejiyey waxay tiri sida uu waalidkay u maamulay hantida uu hooyaday faraqa ugu shubay waxaa laga yaabaa malaayiin gabdho inay ku riyoonayaan aniguna waxay tiri horta garoobku raqiis ma ahan oo qof walba siduu iska dhigo ama singal maadar noqo ama singal aana weli wax dhalin noqo haddaad boqorad iska dhigtid boqoradaa tahay haddaad isku aragtid inaad siftiyo tahayna ogow gabarey waa hadba gabadhu sidee iska dhigto adoo weligaa aanan yacni nin aanan weligii soo guursan aada guursan kartaa 5 iyo 6 iyo 7 iyo 2 iyo 3 nayaa adigoo wadatid waaxid qurux badan oo saa ahoo jaraq leh
وسيد أدوغو أدشكو أركتيد لكن دا تريد الله قرب دي فوران أهي مروالي سو قور سو دي مركلا يا إرابو ها قور كي أغا سو بربوراي ننكلو إرابو مالاهان نايا نيادا دي ونيادا هاي اسكدلين قرب نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم حاسس كيسا بدن كود قرب أهايين ننكا كاقير بدن أو كاقيمة بدن انتو تشوغا واي مركا هدي إلهي وعلف كاقيكو واد هاليي يا أما كيلا باد هاليي أد إسوغو أركتا إناد رقيستا بقورة داتا نايا مدح على كروغات كيكو يرادنا سنجلا توكو بيسو إناد مالين قور سوامرتنا سا انتو او هروفتيد ما عركتي جيسمر مد بقور نمضا دا كوغو عسومو كوغو شرفو أياكو سوامرايا ربيغا أكتيس أباري مطالو أغو تاسان كو إرانوغو ناغوالي بسيدة إي إسكو أركتو أي أيضو إسكو قيميسو أي كحران تاي أدوغو يانو بركو قداليني نغورغي يجي أدونك يجيان شرح داي هادا إي أروس عصوب سيدة قبر أو كالي أي اللي إي قلبي أي وحان غالي يتري أمران نولول ميدو أغو قروح دا بادان أو آن وليغي حتى آنو كوريون إنان غالي سوج غعان تا إي هايستو محاكو عد محاكو معان بنانا دا إي وضو دالحيسيا إي وضو إنا بأنا عادي هين مركي وحي تري آن أروسكي كباحناي او إهل كيسي إباراي او والد كيس إباراي آهورتا لنعي فم الكيسا حمرنا دادا أدقنا والدا أدقنا إيا قرابة أدقنا آو حالة بلابي إنا يرهدو نحن نحن وكسو قاري إنا يرهدو محوكو فالاي ناكسو قورساتي أساقو والقيس آن قورسان إيا وحلا مدقا مركو هذا لضا مقلو حو دي تيرا ناد أمرنا بقراد إيتاي أناد نعمة إيتاي ناد ليمن إيتاي فورقد إسكالي دادكو بحي دحايان كالا أرقيت تيري أساقي أو بحي تيري سيد دلعسيو شاقوين شاقضي هي أدي أنيقا درجدي أن كتاقنا متكسي سريسو إقلي نولشي فملكينو إلا بدلي كالا أرقيت تيري ونعم الرجال أيو إيا نقضي أنيقا نولش النوع عاكو جيرو أيان حوغا إن ده وحان كوكالا تاقني تيري لابسانو إيا بلوين مركي أو إقابو محاقل دان حاي المودالي لأنا هاي وحان بلا بيتري إن آن دكتر آدنو أنيقا إيا أساقبا مركان أيا نولشاس قروح إذا بدن وحاسو لحقالي دونتو مصيبة دي أبتغي أو دالي أو ننكن بلاي إنتا أولا أغضو أنيقا إلمو إن آن إسكو صوب بيري أو بحاي أيا لابا أو متانا أه ويا لدونتا كتب محاحيق دونا لسعة قيب تحيكتا.